waa luqad kala duwan lahayn oo aan qofna la riixaynin oo waxa keliya jira ay tahay shabaab iyo ciladooda keliya. Aad baan u faraxsanahay, waana ka mahadcelinayaa intii aan joognay inay ka bedelan tahay marar badan oo duwan jirtay. Taa marka laga soo tago, waxaa xaqiiqa ah soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey isbedelada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo degenaansho. In la garto oo maanta beenweyn taaweeye oon uga mahadcelinaya xafladan aada u maamuuska fiican iyo qadadan inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbedelka marwalba sida uu yahay iyo dowladnimada. Soomaalidu markay isxanaan jirtay waxaa loolan jiray dowladnimada hawiya lagu daran oo waxoogaa dagaaladii sugayay markay dhaceen inta badan xanta moota soomaalidu way isxanaan jirteen, hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiicanyaa lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war halaga shaqeeyo inay hawiyo noqdaan. Taana waan idinka mahadcelinaya. Weliba aan ka tagay war kusii darsado dhuusabareen baan tagay. Waxaan hor dhuusabareen manaan dhisinaa, dadna ma qaadi karto seentolow intaa ku wada tegi karaa. Waxaa la leeyahay hamad gidid intaa shar ku ogad khayr bay ku badashee alaaba arki doona. Waa midda keentay in magaciinu samareeb la isbedelo oo samareeb loo bedelo. Marka waxaan rabaa inaan beenweynta halkaan fadhiyo uga mahadceliyo rabitaanka dowladnimo soomaalinimo sida ay u rabaan in siyaasadda waddankani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday dhuusamareen oo mahadiisa ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan isqasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahadcelinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa iyo war technical xataa aan u maray. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilligeeda doorasho ku dhici karta in loo qabto aanan u arka buuxa xasiloonida waddanku intaa ku jirto. Warkii habeenkii markaa waxaa ka asarsanka maalintii midka maalintii laysu sheego waynu ognahay xanta taallay iyo habeenkii wax laysu sheegi jiray. Maanta waa ilaahay maadi. Markii shirkaa la ii sheegay waxaan niyo anaa la yidhaahdaa war ra-iisul wasaare la magacaabay, qolahaan ra-iisul wasaare qaadan jirayna waa la siiyey ama yidhaahda waxaa jag hala siiyo. Laakiin waa la isla fahmay, waxay noqotay saaxiibaday waa hore u sheegeen hadduu shirka laysu joogana wax kaluu sii sheegilaa. Marka arrintaasna aad bay u fiicnaydo. Waxaan isla qaadanay aragtida kulliyad waxay noqotay waddada in la wada qaado. Waan idinka mahadcelinaynaa xafladan iyo munaasabadan. Waxaan rajaynayaa midda kalena inay kasii weynaan doonto. Waxaan rajaynayaa inay fiicni inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli inagoo gacmaha isaysanay inaan u dareeri doono beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aad loo soo celceliyaa rabaa si aan ku talagalaa inaan uga hadlo magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya. Warka hawiyo aad u dhegaysta, caasimadana hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimada Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga
o aile evrahi oy ve terat kurar. Asıma da mühdiş yok. Uma bahane bir dövüye Allah'a sormaya ağabey. Uma bahane bir kurbanla bir dövüye uhay bahane kavsin. İya mamur. İya dakala yedetke uhu kalatı. Suyicedi Allah'a sabeyi. Biye ma'ana yaşa. Korunda bir aşağı yaşa. Dakala diblo uveriyo. Burası iskasi. Heli yorana ve Allah'a adalay. Uhanamna. Maanta hadii baarlamaan gaanka gaari waayo waxyaalaha aan rabno raadka in laga tago waxa kamid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin maqaamka caasimada inaan lagu murmin matalaadeeda inaan lagu murmin la qeexo wax walba wax aad oo isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaa rabnaa diilay hawsha sida uu wada qaadano yaan la isku dhagahadlin anaa ugu jecel caasimadu inay maqaam iyo mataraad inta la hesho qofiga xigaana maanta ma jiro aad booda mahadsantihiin waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaarnay nabadgelyada aan ka wada shaqayno ay soo baxda muurkii doorashadu dadku inuu doorashada dalku inuu dareeno intaa la dareemo waad mahadsantihiin saaxiibada ina aad baan idinku mahadcelinay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.